munaasabadan oo xilka kula wareegayay wasiirka cusub ee wasaaradda ganacsiga iyo warshadaha ee dawladda federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdi Xayir Maareeye waxa ka soo qayb galay ra'iisul wasaare ku-xigeenka Soomaaliya wasiirka ka tirsan xukuumadda wasiirkii hore ee wasaaraddan iyo sidoo kale xildhibaano ka tirsan labada aqal ee Soomaaliya iyo marti sharaf kale madaxdii kulanka ka soo qayb galay ayaa dhammaantood isku raacay in wasaaradda ganacsiga iyo warshadaha ay muhiim u tahay ganacsiga Soomaaliya isla markaana loo baahan yahay in la horumariyo ugu horeyntii Qadre Axmed Ducaale wasiirkii hore ee wasaaradda ganacsiga ee dawladda federaalka Soomaaliya ayaa faahfaahin ka bixisay waxyaabihii uu qabsoomay muddadii ay xilkaasi haysay maadaama aan technical ahay waxyaalo yar yar oo aanu qabanay aan ku faraxsanahay oo aan doonayay in wasaaradda magaceeda kor ay ugu qaadno waa qabanay ta ugu horeysa work plan baanu ka shaqeynay strategic 3 years oo wasaaradda lagu dejiyo waa ka shaqeynay sidoo Cabdilaahi Xayir sheegay company-ga logo oo walaahi suxub loo soo sameeyay waa ka shaqeynay financial systems ka wasaaradda waan u nimi Allah khaliihum inamadii aan wasaaradda qorsheynta iska soo raacnay waan ugu caawiyeen waa update gareynay dataha shaqaalaha waa tirinay oo mid sax ah oo aan hubno meesha waa ka soo saarnay wasiirka cusub ee wasaaradda ganacsiga iyo warshadaha ee dawladda federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdi Xayir Maareeye oo isaguna halkaas ka hadlay ayaa ballan qaaday inay sii kordhin doonaan shaqada wasaaradda isla markaana ay halkeedii ka sii wadi doonaan isaga iyo wasiirada kale ee wasaaraddaasi kala shaqeeya waxaan ballan qaadayaa inaan wasiirada iyo walaalahaya iyo agaasimaha iyo shaqaalaha dhammaantood waxaan ballan qaadayaa inaan halkii Qadra ay idukula waday wadaniyadii ay ku waday dareenkii wanaagsan ay ku waday mid ka xoog badan ama lamida inaan ku wadi doono wasaaradda intii aan joogo halkii aan xogta ka qaadan doono xogaha iyo xidhiidhada ay haysay si ay ugu fududaato inaan talaabo dheer markiiba qaado gabagabadii ra'iisul wasaare ku-xigeenka xukuumadda federaalka Soomaaliya Mahdi Maxamed Guuleed oo wasiirada xilalka u kala wareejiyay ayaa sheegay in xukuumadda Soomaaliya ay muhiimad weyn siinayso ganacsiga waddanka isla markaana wasiir Maareeye looga fadhiyo inuu shaqada halkeedii ka sii wado shaqooyin fara badan oo ay wasaaradda ganacsigu qabatay intii ay jirtay waayo dadka Soomaalidu waxa weeye ummad sidaynu wada ognahay ganacsato ah aad ugu firfircoon ganacsiga halboolana ay u tahay shaqada ganacsiga ee ka shaqeynayaan laf dhabarta dhaqaalaha dalkeena waliba dhowr iyo 20 sanadood ee u dambeysay ilaa 19 intii ay dawladdu burburtay ganacsatadu iyo ganacsigu halgan gaar ah oo jiritaanka ummadda qayb weyn ka qaatay ayay ka soo baxeen kuna jir dhinaca kale wasaaradda ganacsiga iyo warshadaha ayaa maanta waxay si rasmi ah u aqoonsatay rugtii ganacsiga ee dhawaan wasaaraddu ay kala dirtay waxaana warbaahinta la hadlay Cabdinaasir Cali Maxamed oo ah gudoomiyaha rugta ganacsiga gobolka Banaadir kaas oo sheegay in wasaaraddu ay aqoonsatay isla markaana ay u hambaleenayaan wasiirka cusub ee wasaaraddaasi wasiir Qadre Axmed Ducaale iyo wasiirka cusub maanta shaqada la wareegay wasiir Maareeye waxa kale rabaa in mahad u celiyo wasiir dawlaha iyo wasiir ku-xigeenka wasaaradda iyo agaasimaha guud waxaan ka aad runtii aad uga maqsuudnay qaabkii u dhacday xafladii xil wareejinta wasiirka oo runtii u dhacday si aad iyo aad u wanaagsan Axmed Saciid Axmed telefishinka Cable magaalada Muqdisho